Somaliland qad yadeeda waa qad yad Soomaaliyeed halkeedna Soomaaliya uu yaalaa diplomatic pressure lagu abuuro Soomaaliland waa diblomaasiyadda iyo sharciyadda caalamiga aan haysanaan aan ku gacan maroojinaynaa la yiraahdo nooma keenaysa Soomaaliland way sii fogeynay xaqaaiqa adduunyada ka jira waaqacaa tilmaamayo xoogga diblomaasiyadda dal isdiidan hadduu miday karo Taiwan iyo China miday lahayd China ma xoog ku yaryahay veto power leh adduunyada joogto jasiiradda yarto Taiwan waa diblomaasiyad barashar waa ku keeni weysay United Nations kasoo racday inta ka barashar garay dalka cilaaqaad leh cilaaqaadka ka goosada dhaqaalan ku siinaya wax kastay ku sameeyeen Taiwan waa jirtaa waa joogtaa Soomaaliland hal siyaasadeed oo caqli ku salaysan oo Soomaaliyeed annagay naga rabtaa. Inaan jeclaano Soomaaliland noogu imaamayso noogana fogaamayso hadba intaan juhdi iyo dadaal gelino qabyadda Soomaaliland ayay noo jirtaa marka meelaha laga doondoonayo oo laga raadinayo qabyadda Soomaaliland ma jirto qabyadda Soomaaliland Soomaaliya iyo Soomaaliland ay ka dhexaysaa ayagaa laga rabaa inaan geediiranaan waa inaan yeelano aan ku wajahno dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan aan ku dhiirano aan ku wajahno duruufooda iyo waxay tabanayaan aan ku aqbalno oo aan ku soo xeragelino annaga mas'ala annaga noo taalo iyo ducfi annaga aan leenahay waaye horena waa u soo laheen maantana waa kasii daruhaynaa kama soo raayo hayno.